maxaa sababay dhallinyaradeennu waa u jeednaa inay baaba'ayaan, laakiin maxaa sababay dhallinyaradeennu inay baaba'aan ayaa waxaa isugu kaana yeeray dad dhallinyaro ah oo aad maanta barnaamijkan noo soo abaabulay iyo hooyooyin oo raba inay nala qaybsadaan fikirkooda. Aniga waxaan idin leeyahay, waxa dhallinyaradeenna baabi'iyey ee dhibaatada u keenay waa kala qaybsanaanteenna iyo innaga dibdhaceenna iyo innaga baraarug la'aanteenna iyo ka warqab la'aanteenna iyo tarbiya xumadeenna wey. Haddaan gacmaha isqabsan lahayn culimada iyo waalidka iyo community leaderska iyo macallimiinta, haddaan gacmaha isqabsan lahayn oo aan hal meel ka soo wada jeesan lahayn, waxaa xaqiiqo ah dhallinyaradeenna waan badbaadin kari lahayn, waxaana u noqon lahayn waddo fiican oo ay nagu daydaan. Imaashida inta wada nimaanee kulankaa wada kulanay wax badanaa horta ka soo baxay, maxaa yeelay youthkii way hadleen, hooyooyinkii way hadleen, macallimiinta, wadaadadii way hadleen, aabbayaashii way hadleen. Aimkaan lahayn, waxaan u soconay oo barnaamijkan u sameynayn intaasi ahayd waa inaan dhinac kasta laga hadlo si la iskugu imaado oo xal loo gaaro. Marka problemka ma ahan maxaa la dhahay war maxaa la dhahay ciyaalkeenni way dhinteene ma iska daynaa mise anakaa isfifirna. Problemka waxaa waaye anaka horta dhexdeena Somali community haddaan nahay seeba anaka horta iskugu imaanaa sa xal u gaarno. Marka barnaamijka maanta waxaa ka mid ahaa in la isku imaado Somali community horta number one in xal la gaaro. Xalkaas sidii lagu gaari lahaa inaa laga fakaro, maxaa waa next stepkeena, halkan xaggee baa ka aadeynaa, maxaa samaynaynaa, waxyaalahaasaa muhiim. Waxyaalo fiican oo badanaana ka soo baxay, maxaa yeelay ciyaal badan oo wax badan qorsanayaana hadleen. Zamzam waa qof dhallinyaro ah, siidari ku kortay ayadoo yara aqaanay, maasha allah she is a well educated person, laakiin beynka waxay dareemaysaa dhallinyaradeenna ay ku jiraan, friendkeeda waxay ku jiraan dareemay. That's why maatay ayada ay soo wacday, dhahday habri ma ka hadli karaa ana, soo habi inay ka hadasho. Waalidiinteena annaga ceebta aan ka cararnayn waa inaan iska joojinaa. Ceeb maanta dhan hadduu ilmeheena wax noo sheegan karin, because ceeb maanta waxaa laga yaabaa maamo banaanka fadhido oo ka hadlayso cunug kaleeto oo jidka jiifo, hooyaa tahay inaan dhiiggaa kaco waayo, hooyaa tahay cunugaas adig ma dhalin oo sagaal bilood caloosha kuma wadin, laakiin hooyo kaleeta banaanka uu ka joogaa. Waa inaan caawisaa cunugaas, odhahdaa intee degan tahay oo gurigiisa geysaa oo hooyadiisa la hadashaa oo ilmaha la fadhiisatiin oo la hadashiin. Ilmaha inaad dhashid maaha inaad la hadashid, adoo hooyo iyo aabba waxaa u tihiin reason waalidnin ilaahay idinka dhigan. Waa inaad waalidnimadiina ka soo baxdiin oo ay waalidiintiina ilmihiinana caawisiin. Markii cunugaa wax sameeyeena maanta dhan ha ku soo celcelin, hadduu lacala ku sheega xataa ha ku soo celcelinin. Siduu u dhaawixi iskaga ilow oo cunugaaga caawo, maadiisa uun ka fakirin, wax kale ha ka fakirin. Dhibaatada communityga haysataa way fara badan yihiin, laakiin midda ugu muhiimsan in maanta halkan ugu niminay waxaa weeyaan dhibaatada dhallinyarta ka haysata dhanka dragiska ama addictionka ama waxay ugu yeedhaanba opioid crisis ama misuse waxa la dhaho ah, dawooyinka in si qaldan loo isticmaalo ama wixii loogu talagalay waxaan ahayn loo isticmaalo. Dhallinyartana maanta waxyaabaha aan isugu nimanay waxaa soo qabaqaabiyey maamooyin Soomaaliyeed oo arrinkan aad iyo aad uga dhiidhiyey. Runtii gabadhba xala ii soo sheegtay oo igu tiri ka soo qaybgal, waana laygu casilmay meesha inaan ka hadlo, waana ka hadlay. Runtii waa waxaan aad uga dhiidhiyey ayay ahayd, oo run ahaantii aniga idibaysa markaan arko ilmo 7 jira, 6 jira, 8 jira ama ku koray waddankan oo maxay ahayday 8 jir ka weyn oo haddana u dhimanaya drug overdose. Waxyaabaha ay ugu dhimanayaanna dawooyinkeeda keliya ma ahan, waxaa ka mid ah in maxay ahayday bulshadu aysan fahamsanayn in addictionku uu leeyahay process ama qaab loo maro. Waxaad moodaa bulshada siiba waalidka, walaalada iyo dadka familka ahi in haddii ay fahmaan sida loo qaabeeyo addictionka in dhallinyarta la caawin karo. Laakiin dhallinyartii markii ay ku dhacaan addictionka oo ah siiba dragiska sida qaldan loo isticmaalayo, in waalidiintu ay lagu dhaleeceeyo oo lagu dareemo in ay maxay ahayday dhiiggooda lagu kiciyo, la yidhaahdo dee waxaad dib jir baad noqotay ama dee qof waxaad noqotay mustaqbal aan lahayn, waxaad noqotay qof aan meel la u taagnayn. Marka halkii laga soo dhaweyn lahaa bulshada, waxay u egtahay in maxay ahayday waalidiintii iyo familkiiba ay arrintii sii fogeynayaan. Waxaan kula talin lahaa, oo aniga naftayda xataa aan kula talin lahaa, in maxay ahayday dhallinyarta aan soo dhaweyno go'aamadooda. Maadaama ay weydiiso arrintan maanta la iskugu imaaday oo ku saabsan crisiska opioidka dhallinyarada yar Soomaalida, waxaan u malaynayaa arrin ma aragtay aad
وحن إن تهاي أو public health crisis. And دت بدن أيان الصامي ساسو مالك لي معهن American Indian community كأيكوه أي هيستا. And دت كعدان كأي هيستا. لكن سومالي ده وحقو دير. And advocacy مقبان. And مركان government تجو شقينا وحن كشقينا. In American Indian كلاسيو. And العقلو قمتيو. oo ma aragta arintaas opioid kala gala shaqeeyo marka Soomaalida in advocacy la sameeyo waa tan ugu muhiimsan ay tahay in la sameeyo cilmi baaris in la ogaado sababta ay ilmaha saan u sameeynaayeen maxay yeelay hadii aan cilmi baaris jirin in wixii ma aragtay ma ogaan karaan hadda anaka waxaan qabnaa program la dhaho Young Women's Wellness and Leadership Initiative taas oo ka imaad cilmi baaris aan 3 sano sameeynaayay and marka ay noqoto body image ka gabdhaha ama identity gooda and waxaan sameeyna program oo ah prevention oo ka hortagayo and ma aragtay dhibaatooyinka xagga caafimaadka caafimaadka bara iyo leadership iyo sidii safe space loo siin lahaa meel lagu dhageysto marka sidaas oo kale in loo sameeyo wiilashan ay u baahan yihiin cilmi baaris lagu sameeyo oo dhibaatadana la ogaado waxa uu keenay sidoo kale maanta waxay tahay in ma more aan dhageysano waalidiinta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hooyooyinka iyo gabdhaha qiimaha badan leh oo barnaamijkan isku soo dubariday barnaamijkan noo qabtay aadka iyo aadka muhiimka u ah oo aan uga hadlayno mustaqbalkeena carruurta ama dhalinyarada mustaqbalkeenii waay أولادنا أكبادنا عرورتنا أما دلنيردنا وبركنا قفكنا بيركيس وحو أدريمي كرا جركيس قيبها كريسوس أدريمي كرنين غارهان هو يدا حنون كي دريمي كرتو إيا عليس كي دريمي كرتو قف دريمي كرا مالي لأن المهن جركيدا إلهي كو أبوري جركيدو كسميي سقال بلود بالغو نحسميني سيدا درادت با هو يد وحي أولاد هاي حق آدي آد وين مركة دينتين الإسلام كان لغاها الله وحان دريمينا حانونك آدريميسان عليسك إذن هايستا وحانوقنا هاي أنه آباء ووالدة إن هدنا إنا إسكو حانورا هاين إسكو دارينا هاين إسكو والولا هاين ولا ليال دادكي غور ري هذا في عم بيدهين is aadayn waxba ma tarayso ilmahaaga iyo ilmahaaygu ma fiicnaanayaan oo ma badbaadayaan hadaynan ilmaheena ka wada shaqaynin iskuul bay wada aadaan daris bay wada yihiin saaxiib bay yihiin waa is yaqaanaan dhibaatadani ma aha dhibaato hal guri u taala hal qoys u taala dhibaato aan ku eedeynayno hooyo iyo aabo gooniye ma aha ma arko inaan ku eedeyno ragga kaliya dumarka kaliya leaderiska kaliya yes masuuliyadda waa la kala badsanayaa qoyska markay timaado aabaha arrijaalu qawaamuuna cala nisaa ilaahay isagu weydiinayaa wax badan aan hooyada la weydiinaynin laakiin hadda this is the community issue problemkan waa weyn yahay waxaan kaga bixi karaa inaan gacmaha isqabsanno problem kaloo na haysta waxaa ka mid ah as a community waxaan u baahanahay wax la dhaho recreational center macnaha youth friendly centers dhallinyarada meelo sports kiile program kiile cuntadii le baa u baahanahay caruurta markaad ka shakisaan wiilal iyo gabdhaba middle school high school calaamadaha gooni calaamadooda ka duwan markaad ku aragtaan hurdadooda isbeddesho caruurtiina inaad randomly u test garan kartaan hooyooyinka waddankan ku dhashay iyo dadka cadaanka waddankan way ogyihiin dhibaatooyinkan socda dhibaatada annaga goonino ma ahan soomaali goono uma ahan cadaanka nooga daran hadda public health crisis ay noqotay markuu cadaankii u batay overdose-kan cadaanku nooga badan laakiin waalidka cadaanka maxay sameeyaan meesha jooga anaga aan sameeyneynin waa hooyada iyo aabaha inay ogihiin cunugooda ilaa iyo intuu 18 ka gaara xataa haduu 18 ka weyn yahay uu gurigaaga ku nool yahay inaad uga dhigtid shuruud haddaad rent bixineyno rabti inaad nolol igula noolaatid randomly aan kuu test gareynaa waqtigan rabo caruurta aniga Fartuun Xuseen baa la yiraahdaa meel drug test ay furan oo drug test iyo DNA test ay ku sameeyaa maalin kasta hooyoyinka Soomaalida aad u yar yihiin iimaado maalin kasta waxay iimaadaan hooyoyin cadaana aniga sida ay la tahay xalku wuxuu ka soo bilaabanayaa sida ilmaha loo korinayo xalku wuxuu ka bilaabanayaa home wuxuu ka bilaabanayaa guriga haddii ilmuhu guri waalidkii
labadii qof oo ilmaha dhalay aabba iyo hooyadii laba qof oo isku duuban ay yihiin laba qof oo function oo shaqeynaya ay yihiin oo ilmahooda dantooda hal meel ugu soo wada jeeda anigu waxaan aaminsanahay ilmaha problemkooda dhan waa xallismayaa aniga aragti ahaan waxay ila tahay carruurta iyadu waa nala hadleen hadalku ma aha keliya qofku inuu ku yidhaahdo sidaasaan samaynayaa anigu waxaan aaminsanahay ciyaalkan ku dhashay halkan looma korin karo sidii afrika naloo koriyey marka waalidiinta waxaa la rabaa inay ilmaha ula dhaqmaan sida dadka maraykanku ula dhaqmaan oo koriyaan carruurtani carruurta soomaalida ah waxaa weeye guryihii ayaanay ku haysan waxay u baahnaayeen carruurta waa jecelnahay si fiican baan u korinaa laakiin ilmaha tusaale ahaan ilmaha soomaaliga soomaaliya markii la joogay naga fariiso doqon yahu maa qabati baa loohan jiray laakiin ilmaha waddankan haddii sidaa loola dhaqmo dhaawac bay u geysanaysaa marka carruurtu si ay noola hadleen bay garan waayeen kadibna waxay go'aansadeen inay isdilaan oo dunida ka tagaan marka waalid kasta oo waddamada galbeedka ama westernka jooga dhibaatadaas waa haysataa waxaan odhan lahaa waxaynu u baahan nahay inaynu qaadanno parenting classes ama ubadka sida loogu koriyo qurbaha ilmuhu wuxuu dhibsanayaa tan kale gabar yaroo halka ka hadashay waxay tidhi waxaan rabnaa in nala dhegaysto sababta dadku ay darogada u isticmaalayaan farxad bay ka raadinayaan inuu problemka dhan isloo siiyo nin askariyo hadlay oo dabibaare ah oo soomaali ah wuxuu yidhi ilmihii waa damiin iskuulkii uu ku bahdilmayaa waa fakri guri saboolo ka soo jeedaa waa maxaan ku idhaahdaa si walba oo adduunka lagu dhibaatoobu u dhibaataysan yahay deetana wuxuu door bidayaa si uu farxad u raadiyo inuu daraago isku ilowsiiyo horta dhibaato hadday dhacdo waxaa la raadiyaa solution xag sidee looga baxaa dhibaatada laakiin haddii dhibaatada mar walba intii lasu yimaado laga hadlo ama markay carruur dhimaato laga hadlo bannaanka la soo istaago waxba xalis lama helayo waxaan waa daraag daraaggaana waa dagaal run ah oo communitygan loogu talagalay ummaddoo dhan baa loogu talagalay maraykanka laftigiisa sanadkii lasoo dhaafay 2018 ilaa 60,000 ka badan baa uga dhimatay daraaggan marka waa daraaggan shirkado iyo kambaniyo ayaa suubiya oo ugu talagalay inay business ka suubiyaan waxaan laakiin si gaar ahaana ummaddan soomaalida waa wax gooni ahaan loogu talagalay daraaggan carruurta waa laga iibiyaa dad baa ka iibiya business ka suubiya marka annaka markay lima dhintaan ama maaragtay dhibaato dhacdaal ee la qiqaylinaya kabacdi waa lagu kala tegayaa taas xallis marka ma aha waxaan u malaynaya waxaa la soo gaaray maxaan qabanaa hadda sidii wadaadka hadda iga horreeyay uu sheegayay meeshan 22 masaajidaa la dhisay 300 million ka badanaa ku baxday soomaaliaa bixisay annakaa bixinay lacag marka waa qabnaa laakiin lacagta xaggee ku baxdaa waaye maxay taraysaa waaye tan ayaa loo baahan yahay marka inaan fakirno waxaa loo baahan yahay laba shay in la suubiyo midda u horreysa intee carruuroo arrintan ku dhex jirta yaa yaqaana tirakoobkooda cidna cid ka warqabta ma jirto meelihii ku badan yihiin iyo meelihii ku sugan yihiin cid ka warqabta ma jirto maalin walba dariiqaas markay ku dhammaadaan baa la ogaadaa ay ku dhintaan marka bal inaan horta tirakoob raadina si degdeg ah oo action aan qaadinno oo ilmaha dhallinyarada maaragtay kuwii hadda hadlaayo kale iyo kuwa kaleba aan u dirno oo aan helno tirakoob sax ah intee cunug ilaa hadda naga hadlaysan oo dhibaatadan haysataa daraaggu waa disiis waaye waa cudur waaye ilmahan waa dhibanayaal waaye waa dhiban yihiin hamoodina inay iska ciyaarayaan isticmaar baana loo haystaa hal dollar haddii helaan iyagoo baahan daraaggaana looga qaadanayaa baahi baa dariiqa ku dishay arrinta kaloo loo baahan yahay tirakoobka bacdi waxa waaye in si degdeg ah aan suubinno meel xarun quudin carruurta waa baahan yihiin dariiqyadii yaalaan seed oo la hadlaysaa cunugeeda ka warqabin meeshuu joogo waa inaan meel carruur haddeer degdeg annakoon urur iyo waxba suubinin aan meel suubinno carruurtan lagu quudiyo lasoo aruuriyo loo sheego intay cunnada cunayaan intay maaragtay waxayaan wixii daruuse wixii caafimaad ee wixii tale iyo wixii magiciisa la soobiyo haddii kale waxba ma anficayso iska hadhadal iyo iska qeyqeyl waxma anficayso